assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu kulanti wacna wanaagsan khiyaarta sharafta badan ee hawada naga daawatay kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay oo xilli wareedkan idinkaga imaanaya studiaha kalsan t v ee magaalada london qodobada warkeenna ugu waaweyn ee aad kaga bogan doontaanna waxaa ka mid a laba diyaaradood oo kuwa milatariga ah oo laga kala leeyahay wadamada maraykanka iyo qatar oo sida shixnado caafimaad ayaa maanta soo cagadhigtay magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya. diyaaradahan ayaa waxa ay qeyb ka yihiin gargaarka loo fidinayo dowladda federaalka ah ee soomaaliya iyo shacabka soomaaliyeed oo masiibo qaran ay ku habsatay. ilaa iyo hadda waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay qaraxii dhowaan lala beegsaday shacabka ku nool amaba ku ganacsanaya iskoyska soobe ee magaalada muqdisho, waxaana maydad horle maanta laga helay dhismayaal ku ag dhadhow goobta uu qaraxu ka dhacay. kulan ballaadhan oo baroordiiqa ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada muqdisho, kulankaasi oo loogu baroordiiqayay dadkii ku waxyeeloobay iskoyska soobe qaraxii ballaadhnaa ee ka dhacay. dowladda puntland waxa ay sheegtay inay maanta u direyso magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya dhakhaatiir iyo sidoo kale agab caafimaad. madaxweynaha maamulka somalilandna waxa uu maanta kulan la qaatay gudoomiyaha maxkamadda sare, taliyaha ciidanka, iyo sidoo kale musharaxiinta u tartamaya xisbiyada mucaaradka, isagoo sidoo kalena baaq u diray shacabka reer somalilan. magaalada garowana waxaa lasoo gaadhsiiyey agab ay dowladda sweden ku wareejisay maamulka puntland, kaasi oo ah qalab casriya oo loo adeegsan doono baarista dembiyada. intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qaar ka mid a qodobada warkeenna ugu doorka roon leh. haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan.